assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeenii diblomaasi daawadayaal qofka biniaadanka haddii aanu diin lahayn ma lahan iimaan haddii aannu iimaan lahaynna ma laha go-aan haddii aannu go-aan lahaynna ma aha mid leh ballan ereyadaa waxaan isu daba dhigay reer galbeedkii indhawaalaba ka soo horjeeday madaxweyne rajab dayib erdogan ayaa haatan waxay bilaabeen inay taageeraan warbaahintii kala duwaneydai reer galbeedku waa mid markay aragtay inaan erdogan laga adkaan karin ku tilmaamaysa haatan inuu yahay shaqhsi geesiya adduunkana looga baahan yahay haddaba dadka aan diinta iyo iimaanka lahayn ayaa lagu yaqaanaa inay hadba dhinac isu rogaan jirjiroole noqdaan cid kaliyana aanay taageerin inaguse waxaynu ahayn kuwii ilaahay wanaagga la doortay mar walbana taageerayay madaxweyne erdogan habeen iyo maalinna kabuhu ugu jireen una ololeynayy madaxweynaha iyo sidii dib loogu dooran lahaa gaar ahaan anigu shaqhsiyadayda markaan ka hadlo taageerada madaxweyne erdogan waxaan bilaabay anigoo lixiyo toban jira sanadku waxa uu ahaa labadii kun iyo kowdii intaan la qarxin daarihii dhaadheeraa ee mareykanka xilligaas ayaa warbaahinta carabta waxaa qabsaday erdogan oo dhalinyaro ah doonayana xiligaa inuu ka bedelo nidaamkii calmaaniga aha ee turkiga laga aaminsanaa warbaahinta adduunku xilligaa waxay soo qaadatay ninkaa dhalinyarada ah ee islaamiga ah doonayana inuu furo xisbi islaamiya xisbigaasuna noqdo ka ka taliya dalka turkiga xiligaa waa lala yaabanaa fikradda aniguse anigoo lixiyo toban jir ah waxaan ku qancay ninka iimaankiisa iyo islaamnimadiisa waxaana bilaabay xiliga inaan taageero xilligaa ma jiran islaamka laysku xuuxiyo ereyga islaamka ayaa dowladaha reer galbeedka ah haatan looga yaqaanaa qof argagixiso ah waxaan hubaa sanadku inuu ahaa labadii kun iyo kowdii balse waxaanan hubin karin bishii ay ka ahayd waxaanse hubaa inay bishu ahayd miduun bishii lixaad ama toddobaad laba bilood ka hor ama saddex bilood intaan daarihii dhaadheeraa la qarxin islaamkana adduunka loo bahlo gelin dadka muslimiinta waxay ahaayeen kuwo isjecel lagamana baqi jirin qofka sheegtaa inuu doonayo dal inuu ku xukumo diinta islaamka wixii xilligaa ka dambeeyey waxaan ahaa nin taageersan erdogan taageerada aan u hayaana ma ahayn mid is dhintay marnaba iyadoo weliba dalka turkiga intuu ka arriminayey dalkaa gudihiisa laygu xiray in ka badan afar iyo toban jeer haddana ma aanan nicin erdugan maxaa yeeley xargiyadeedaas waxay ahaayeen kuwo lamida kuwii uu samayn jiray inta badan waxaa laygu qabsan jiray ataturki iyo hadallo xun oo aan ka sheego ataturki ayaa waxa u ahaa ninkii dhisay dalka turkiga sidoo kalena la dagaalamay diinta islaamka waa ninkii bedelay adankii lagu adami jiray carabiga dalkaana ka dhigay calmaaniga sidaasu ay tahay ata turkig waxaa looga yaqaanaa gudaha dalka turkiga inuu yahay aabihii qaranka cid walbo ku gaftana waxaa loo taxaabaya xabsiga xilligaa turkigu ma ahayn turkigana haatan soomaalidu sida weyn u dhexgashay ku badan tahay si sanadla-aan ay u booqato dadka jooga waxay ahaayeen qof iyo labo balse dalka turkiga iyo islaamnimadu erdogan ku baaqayey waxay ahayd mid aan ka arkay intii aan ku sugnaa turkiga inaga dhulkeena khayralaha siiya wadaadadu waa kuwo masaajidada xumaanta dadka ka reeba wanaaggana faraa balse ma qabtaan intaa wax dhaafsiisan oo la taaban karo turkigase waxaan ugu imi arrintaa ka duwan waxay ahayd markii ugu horreysay aan arko masaajid laga afurayo dadyow islaamana ay bixinayaan sidoo kale waxay ahayd markii ugu horreysay aan arko wadaado islaam oo isu xilsaaray inay la dagaalamaan xaaraanta nin walbao dhallinyaraha uu guur gaaray oo aan iska bixin karin kharashka guurkana intuu u tago ka codsanaya inay kharashka arooska ka bixiyaan iyaguna aanay hadal gelinayn wadaadadaa markaad u tagto arrin guurna usoo bandhigto waxay ahaayeen kuwo ku siinaya dhowr bilood oo aad ku keensato naag iyaguna waxay ballan qaadayeen inay idinka bixiyaan kharashkii arooska karadii guriga la degi lahaa iyo weliba inay adiga shaqo kuu raadinayaanoo lagu shaqaalaysiinayo si aada u biirato reerkaaga waxyaabahaasoo dham ayaa waxay ahaayeen waxyaabo dadka muslimiintaa gaar ahaan dhalinyarada dhiiri gelinaya arimahaasoo dhammina waxay fuleen inta uu madaxweyne erdogan ka talinayay dalka turkiga balse sababta keentay in warbaahinta reer galbeedku ay haatan ammaanto madaxweyne erdogan ayaa waxay tahay sabab aan la dafiri karin reer galbeedka ayaa markooda hore isku daya wax walba wanaagsan oo shaqhsi muslima qabto inay dafiraan balse mararka qaarkood waxaas waxay noqdaan il sacab ku qari taasoo aan macquul noqon karin madaxweyne erdogan waxa uu noqday madaxweynihii ugu sharafta badnaa ebid ee doorasho gala waa madaxweynihii isagoo boqol kiiba konto wax ka badan haystaa haddana islahabeennimadiiba oggolaaday in lagu noqdo doorasho kale waxaynu ogeen dowladda adduunka sheegata dimuqraadiyadda ugu badan ee dalka mareykanka in laga furfuri waayo madaxtooyada donald trump halka madaxweyne erdogan iyadoo saacadda aan idinla hadlayo weli ay dalka turkiga dibaddiisa ka socoto tirintii codadka dadyoogi turkiga ahaa ee dibadda ka dhiibtay codadkooda haddana waxa uu ahaa madaxweynihii ku dhiirtay in sideed iyo labaatanka doorasho lagu noqdo waana taatan keentay warbaahinta reer galbeedku inay maalinimada maanta ay ku baraarugto erdogan inuu yahay shaqsi wanaagsan reergalbeedku maaha wanaaga kuwa siiya shaqsi ay u arkaan inuu yahay islaam dhaba balse arintani waxay noqotay miday qarin kari waayaan inkastoo siyaasadoo dhamme ay tahay saaxiibkaaga maanta inuu yahay cadowgaaga biri sidaasoo ay tahay reer galbeedku waxay ku dhici waayaen inay dafiraan wanaaga iyo sharafta madaxweyne erdogan inaguna sidai caadadaynoo ahaydba waxaanu ilaahana awooddala ka baryaynaa sideed iyo labaatanka bisha erdugan inuu ka dhigo kadib loosoo doorto ilahu aamiin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان في خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لايات لاولي الالباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم فيتفكرون في خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعد تنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد صدق الله العظيم